isuduwaha wasaaradda deegaanka Cabdi Warsame Xirsi iyo Axmed Maahir Cabdi oo ah maamulaha degmada ee wasaaraddaasi deegaanka oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlaya xafiiskooda magaalada Ceyrigaabo ayaa ka warbixiyay howlgallo muddooyinkii u dambeeyay ay ka wadeen koonfurta gobolka Sanaag iyo sidoo kale waqooyiga magaalada Ceyrigaabo. Howlgalladaasi oo la xiriiray xaalufinta deegaanka iyo ka hortagga deegaamaynta dhulka cusub, waxaana ay sheegeen mas-uuliyiintani intii ay ku jireen howlgalladaasi in ay u soo qabqabteen tira dad ah kuwaasi oo ku hawlanaa dhuxul shidid iyo sidoo kale xaalufinta deegaanka, iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: "Wiiggan horraantiisii waxaan u kala baxnay jiidaha degmada Ceyrigaabo ama gobolka ee koonfurta Sanaag iyo waqooyiga, weliba waqooyi bari qaybtan xigta. Waxay ahayd hawshaan u baxaynay ee aan u kala baxnay ka hortagga xaalufka iyo nabaad guurka iyo oo ay kow ka tahay dhuxul joojinta iyo seereyaasha xaaraanta ah ay ooteen dadka iimaan laweyaasha ee doonaya inay keligood noolaadaan dhulkana ay seereyaal ka samaystaan seere gaar ahaaneed. Anigu markaan ka warramo oo aan warkeedaydii siiyo qaybta aan u baxay, waxay ahayd daalayowgan bariga iyo qaybtan meesha la yidhaahdo magaceeda loo soo gaabiyo Afshalo. Waxaan maray 12 goobood ama 12 degaan oo Afshalo area ka mid ah. Waxaan ka soo sameeyey guddi baan halkaa ka sameeyey. Waxaana soo baabiinay beero si sharci daraa lagu ootay iyo dhulbob. Waxaan kale soo gubnay dhuxul laga diyaarinayay Sanaagyada buurta ama buurta dusheedaba oo ku yaallo geedka yubaha la yidhaahdo ee sogsogta loo yaqaan. Waxaan uga sii gudubnay degbo 23 goobood ama 23 degaan oo eriyada ka mid ah buuraha salkooda iyo dushoodaba. Waxaanu dhammaan cagta marinay beerihii xaaraanta ahaa ama seereyaashii xaaraanta ahaa oo aanu soo baabiinay, waanu gubnay. Waxaa kale oo nala socday ciidanka booliiska ee nabadgelyada qayb ka mid ah, wax cidoo aanu soo xidhxidhnay oo gacanta ku qabannay ma jireen. Laakiin waxay go'aaminay oo aanu ka go'aaminay dadkii seereyaasha ootay inay gacantooda ku gubeen, gacantoodiina ku gubeen iyo gacantoodii ku gubeeya seereyaashii oo laabay oo oodii ururinayana. Cayigelinta iyo baabiinta ay ka hortagaa wixii ka dambeeya in maxkamad sharciya la taagi doono. Waxaan ka hawlgalay bishii 9-aad oo ina dhaaftay jiidda koonfurta Sanaag. Waxaan maray Dhadhin Maxamuud Garaad, Maxaadaya Dalsan, Kalqorof, Cuun, Daysoole, Ardaa, Maxaadaya Aasas, jiid badan aan lasoo koobi karin, Artikor, Gorgoraa Kudhal, jiid badan. Dhulka waxaanu ku aragnay sidii loo dameeyey inaan cid ku soo noqon nabadgelyaanu kaga carownay, sargaabkiina waxaanu tagnay, waxaanu ku noqonay fuqufuliye ama maqribkii oo kale. Waxaanu wada qaadanay maalintaa insha allahu tacaala habeenka. Waxaanu qorsheynay sidii loogu bixi lahaa jiidaha koonfurta fuqufuliye. Dhulkii shalay waxay dib ugu noqdeen in ay maxaanadaya dib jaag ugu sameeyaan jiidda aasas oo kale, waxayna kula kulmeen oo ay qabteen 5 nin oo dhulkii dib ugu noqday oo gubayaal ah oo 5 qorisita, qoryahana way soo qabteen. Waxaan u mahad celinayaa waayeelkii, waxaan u mahad celinayaa ciidankii, waxaan u mahad celinayaa bara saabka gobolka oo go'aan cad la qaatay wasaaradda iyo beesha iyo deegaanka dhuxusha seexinaysay oo amar cad bixiyey in cid kasta oo isur taagta wax qabadka in gacan bira lagu qaban doono. Gaadiidka noo soo safra ee dhuxusha soo doonta ee gobollada kale ka yimaada, ee gobollada kale u qaada, ee dhulka fasahaadinaya, ee dhibaatada nagu haya, waa u digaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan u digaynaa. Haddii hawshaas aydina naga joojin, waxa weeyaan gaadiidkiina iyo dadka wata ee ganacsatada ah ee dhulka fasahaadinayaba waaqib xumay kala kulmi doonaan. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceyrigaabo.